shirkadda marmarka wadaniga ee Shan Factory oo si weyn uga dhex muuqatay bandhigga carwada 8-aad taasoo ku soo bandhigtay marmarkii dalka oo noocyo cusub ah waxaana halkaasii ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Cabdi Qaadir Cali Suuday oo ka hadlay qaybaha cusub ee ay ku soo kordhiyeen shirkadaha iyagoo ugu bishaareeyay bulsho weynta ku dhaqan magaalada inay ugu sameeyaan qiimo dhimis ballaaran carwada Shan Factory marmarka soo saarta wadaniga waxay kaga qayb galeysaa carwada 8-aad ee Somaliland ka furantay hotel guleed ka furantay marmarka wadaniga ay soo saarto ee kala gedisan ee noocyo badan oo marka marmarka wadaniga ay soo saarto waxyaalaha ay soo kordhisay waxa kamid ah shirkadu inay sameysay marmarka gidaarka lagu dhajiyo ee loo yaqaan wall stallka marmarkaasi oo imaka aanu dadka ka samarka runtii aanu soo kordhinay oo si fiican aanu marka aanu implement gareynay waxyaalaha kale aanu carwadan maanta aanu ku aanu screenayna ama aanu ku sheegayna waxa kamida in dadkii ka samarka ahaa shirkadu marka ay u soo kordhisay 120% discount 120% ka discountka waxay soconayaan inta carwadan ay socoto marka macaamiisha waxaan u sheegaynaa inay ka faa'iideystaan 120% ka diskoonka inta ay carwadan socoto waa qiimo dhimis wanaagsan waliba laba qaab aan u kala qaadnay wax weeye qofkii sidiisa u iibsanaya wax weeye 120% buu marka diskoon u helaya qofkii isagu doonaya marka in loo dhigo oo gurigiisa loo fuliyo oo marka macay installment uu raaco loo dhigo isaguna marka wuxuu helaya package kale oo marka isaguna qiimo jaban ah oo runtii aad iyo aad u jaban ah carwadan runtii waa markii koowaad ee discount inta leeg aanu sameyno dadka customer-ka aanu runtii waanu waxa weeye waanu bishaareynaynaa yaan waqtigooda ka dhamaanin baanu leenahay Shan Factory aan waxay ku tahay marmar tayo leh marmar qurux leh Muunad Shukuur Xasan Television ka caalamiga Star TV Hargeysa